شركه جوجل ايه اسبدل ku sameeyay xeerarkeeda xeerkan cusub ee hadda markaas ku dhawaaqdayna waxa uu isbeddel ku sameeyay ama baqtar ku yahay dhamaanteena oo horeen ku laabo gmail-kaaga oo markaas hubi in email-kan uu ku soo gaaray adiga iyo in kale hadii uu san ku soo gaarin iyo hadii uu ku soo gaaray muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xeerkan sida uu shaqeynayo iyo sida uu noo saameynayo intaba ee ku soo dhow muuqaalka ilaa la dhameeyo haddii aan gudo galno waatana fariinta aan ku sheegayay Google inay soo dirtay waxay ku bilaabaneysaa isbeddel lagu sameeyay akoonnada ama emailada aanan active ka ahayn Google waxa ay si maalinle ah ugu dadaashaa inay xogtaada ilaaliso oo qof kale awoodi doonin inuu qof kale soo galo markaasi ama access u yeesho xogtaada markaasi adeegyada dhammaan aad isticmaashid Google iyo barnaamijyadeeda intaba dabcan fariintan way dheer tahay aydu oo markaasi faahfaahsan hadii aan daawo ku faafayna ama ku sharaxaya saacado badan ay qaadan kartaa laakiin hadii aan ku soo koobo fariintan waxa ay xabaarsan tahay ama ay ku wajahan tahay dadka adeeg Gmail isticmaalo walibana Gmail koodu oo markaas active ahayn ama uusan shaqeynin laba sano sidee wad ognahay badankan waxa suurtagal ah in aan leenahay Gmailo sanado badan noogu dambeysay maadaama aan sameysan karno oo aan awood u leenahay inaan sameysano 2, 3, 4, 5 badan kaana si aad ognahay waan booda leenahayba saa darteed shirkadda Google waxa ay sheegtay in Gmail-ka aanan active ka ahayn muddo 2 sanadood ah ka soo wareegay asagoo wax dhaqdhaqaaq ah sameeynin la xiri doono gabi ahaanba xogta kugu jirtay hadii ay kaad markaas uu ku ahaa oo xog ay kugu jirtay sawir ay kugu jireen dib dib u maxis galeen doontid mana heli doontid dhibaato inta kuma eka kaliya ee sidoo kale waxay saameynaysaa waxaan ognahay in badankeen Gmail-ka aan adeegsanno ama baad ugu faa'iideysano inaan ku sameysano akoon Facebook, Snapchat, TikTok, Twitter iyo kuwo kale badan oo la mid ah sidaa darteed barnaamijyadaasna way saameyn doontaa maadaama akoonkaas uu ku xiran yahay ama uu mas'uul uga yahay email-kan aad ku gali jirtay email-ga hadii la waayo akoonadaas kalena waa la waayankaa sidoo kale dabcan arrintaas markaas culayskeeda ayay leedahay oo waan ogahay looma dulqaadan kar in aad email-kaaga ama gmail-kaaga wax kugu kaydsanaadna aad weysid sidoo kalena akoonadii baraha bulshada aad ku isticmaalaysay ay ku shaqeyn waayaan sidaa darteed maxaa xal ah maxaase ku badbaadsan kartaa gmail-kaaga waxaad ku badbaadsan kartaa inaad ugu horeyn markaasi dhaqdhaqaaq ka sameyso email-kaaga sidee dhaqdhaqaaq ugu sameyn kartaa dhaqdhaqaaqyada markaasi gmail ay sheegayso ama ay dadka ku target gareynayso inay sameeyo waxa waa kaliya email ku yaal kaliya hadii aad akhrisato dhaqdhaqaaq ayuu xisaabsan yahay oo muddo 2 sano ah oo soo socota email-kaas lama heli doono sidoo kale hadii aad Google Drive ka sawir soo dhigato sawir ku jiray ka tirto email ka dirto soo gasho activity aad ka sameyso YouTube-ka markaas Gmail-kaas ku xiran hadii aad muuqaal ka daabato inta buu xisaabsiin activity aad markaas sameysay oo markaas aan email-kaaga loo dhawaan doonay 2 sano oo soo socota dabcan Gmail sidoo kale waxay sheegtay in bilooyin marka akoonkaaga uu shaqeynin sidoo kale email degniina lagu soo diri doono lagu dhigi doono muddo maadan isticmaalka akoonkaaga ee ka warhay oo la soo dhaqdhaqaaqaaga laakiin laga ma heli doono laakiin 2 sano hadii ay gaarto dhaqdhaqaaqaas aan sameynin email-kaas uu ka xirmi doonaa sidaa darteed waxaan kugula talinayaa email-ladaadii hore ee wax kugu kaydsanaayeen hadii ay jiraanba inaad dib u soo kicisid la socotid mar walba muddo marka laga joogana ugu yaraan inaad soo gashid oo far email lagugu soo diray aad daawato ama waxaa sawir Google Drive iska soo gashato si aad dhaqdhaqaaqa markaas u muujiso oo akoonkaas aadiga ay xirin intaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkeena maanta oo ku saabsanaa digniinta khatarta ah fadlan saaxiibadaada qayb toos ugu yeer ama bal si wadaag muuqaalkan si uu markaasi muuqaalkan dad badan u gaaro sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan ayaga markaasi u siin gaarsiiyo oo ugu faa'iideystaan oo dad badan oo maanta waxaa suurtagal ah aanan ogeyn in markaasi Gmail 2 sano kadib ay xiri doonto ay ku qasaari doonaan xoogaa aad xasaas u ah ay u baahan yihiin intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo ama santiin